dowlada federaalka oo shaacisay sababta ay muqdisho uga degi weysay diyaaradda kenya airways xiisada hoose oo ka dhex qaraxday madaxweyne xasan iyo hogaamiyaha kenya william roto muxuusal ku hayaa khilaafka cusub iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saxbayaal warkan ku falanqayn doonaa qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aada daawateen oo dhammaystiran Ay aynu ku horreyna dowladda federaalka ah ee soomaaliya ayaa shaacisay sababta muqdisho oo igu soo degi weysay diyaaradda kenya airways oo labo marr oo xiriira ka degi weysay garoonkaadinacadde cillado farsamo iyo arrimo kale oo la xiriira hase yeeshee arrintan oo hadalhayn xoogan ka dhex abuurtay dhanka iyo baraha bulshada ayay dowladda soomaaliya markii ugu horraysay ka hadashay waxaana horay dowladda ula soo xiriirtay kenya oo ka dalbatay in la caddeeyo sababaha diyaaradeeda u degi weysay xilli diyaaradaha kale ee caalamiga ah ay si toosa uga soo dogayeen maalmihii dambe garoonka caalamiga e aadan cadde ee ku yaala gudaha magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya arintan ayaana muujinaysa in kenya ay ka caraysan tahay waxyaabaha ka taagan dhanka iyo garoonka muqdisho cillado farsamo iyo arrimo kale ayaana lagu soo obeeyey degitaan la-aanta diyaaradda kenya dowladda federaalka ah ee soomaaliya ayaa faahin dheeraada ka bixisay sababta kalliftay in diyaaradda kenya airways ee ka degi weyso garoonkaadan cadde ee magaalada muqdisho iyadoo warar ay tabisay warbaahinta kenya ay sheegayaan in dhowr duulimaad oo shirkada kenya airways ay leedahay ay maalmihii lasoo dhaafay dib uga laabteen safarkoodii muqdisho kadib markiiay ka degi waayeen garoonkaadan cadde ee caasimada ku yaala maareya hayaa duulisa rayidka soomaaliyeed axmed macalin xasan oo la hadlay b b c da ayaa sheegay in warkaasi uu jiro isagoo sababta ku sheegay in baaqashada diyaaradaha shirkada kenya airways ay sal ku hayso sababo cimilada ah iyo in ay qadka ku duuleysay uu ahaa mid aan u saamaxaynin ka degitaankeeda garoonka muqdisho iyadoo ka imaaneysa dhanka xeebta ama badda ugu yaraan laba diyaaradood ayaa la sheegay inay ka baaqdeen garoonka aadan cadde oo kenya ay leedahay maalmihii lasoo dhaafay labadaas diyaradood mid waxaay siday rakaab midna xamuul waxayna ka laabteen hawada magaalada muqdisho sida ah dowladda soomaaliya ay shaacisay diyaaradahan ayay ku adkaatay inay cago dhigtaan garoonka muqdisho sababo la xiriira dabaysha xagga dambe kaga dhaceysa ee dhanka badda ka imaanaysa waana diideen inay kasoo degaan dhanka magaalada markaa dabayshu jirto marka howshani waa wax la xiriira cimilada ayuu yidhi maareeyaha guud ee hay-adda duulimaadka rayidka soomaaliyeed axmed macalin xasan sidoo kale maareeyaha ayaa sheegay in diyaaradaha kale ay degayeen ama ay ka degayeen garoonka maalmaha ay hawada muqdisho ka laabteen labadaas diyaaradood maadaama shirkadahoodu ay muddo dheer ka shaqaynayeen muqdisho isla markaana ay la qabsadeen isbeddelka cimilada waana wax ay soo wada mareen cabsida qabsatay kuwaasi ayuu yihi dhammaan diyaaradaha kale haatanse la qabsaday cimilada iyo hawada soomaaliya diyaaradaha kale way ku dhacday arrintan tusaale diyaradda turkish airlines way ku dhacday tan oo kale madaxdooda ah noo timid waanu ka wada hadalnay waxaan u sharaxnay sidaah dabaysha muqdisho sanadkii isku beddasho waxayna ogolaadeen in diyaaradoodu aanay dhanka badda ka soo degin ee dhanka magaalada ay kasoo degaan ayuu hadalkiisa sii raaciyey maareyax macalin diyaraa kenya airways ayaa dhowaan dib umaamihii ugu dambeeyey bilowday dulmaadyadeedii muqdisho balse hadda waxaa soo baxday in maalmahan ay kadigilaadahay garoonkaadan cadde ee muqdisho kadib markii ay ka cabsadeen cimilada caasimada ku degitaanka garoonkana uu ku adkaaday maariya ha-a dulista rayidka soomaaliyeed ayaa qabaa in caqabada haysataa diyaaradaha shirkada kenya airways la xallin karo haddii ay raacaan tilmaamaha la siinayo maadaama diyaaradahaas dalku cusub yihiin qasamna ay tahay inay raacaan waajibaadka iyo talasoo jeedinta dhanka hay-ad dilimaadka raydka soomaaliyeedo iyadoo xaq iyo awood u leh in diyaaradaha ay ku amarto inay soo maraan dhabbaha loo calaamadeeyey waxaana diyaarada kenya airways sababo dhanka ee qhadka ay ku duulaysay a u saami xugeysyay ka degitaankeeda muqdisho ku darso xisaabta diyaaraddan way ku cusub tahay guud ahaan soomaaliya waana waddo ay maraan dhammaan diyaaradaha ku cusub dalka hase yeeshee la qabsada muddo kadib markaay raacaan tilmaamaha iyo sidoo kale jihaynta hay-ad duoliso rayidka soomaaliyeed oo iyaduo xaq u leh maalaynta diyaarad walba oo kusoo degeysa karoonka caalamiga ah ee aadan cadde arrintan kenya si weyn ah ayay uga dhiidhiyeen iyagoo sheegay in si ku talagal ah qalqal loo geliya diyaaradooda kudigitaanka muqdishana ah uu ku adkaaday khilaaf hoose iyo xiisad culus ayaa markan ka dhex qarxaysa madaxweyne xasan iyo william roos oo hore ugu heshiiyey arrimaha ganacsiga amniga iyo maalgashiga labada dhinac waxayna wararka soo baxaya ay sheegayaan in madaxweyne william rot uu toos ula soo xihiiray madaxweynaha jamhuuriyadda mudane xasan sheekh maxamuud uuna ka dalbaday in si deg deg ah loo xaliyo caqabadda heesta diyaaradaha kenya ay ugadegilaayihiin muqdisho waana sababtan midda keentay inuu dedeg u hadlo maaleeyaha garoonka isagoo toddobaadkan aan la hadlin warbaahinta markii labadan dhacday ay ku dhaceen diyaaradda kenya airways william ruto ayaa <laughs> la sheegay in si weyn uga caraysan yahay in taarget gaara la sameynayo <laughs> oo diyaarada kenya loo diidayo imaanshaheeda muqdisho iyadoo dhowaan ay diideen ganacsatada soomaaliyeed in lagu <laughs> wareejiyo diyaarada kenya dhammaan duulimaadkaada dhanka iyo magaalada nairobi xiisadan culus ayaa sal ku hayn doonta badqabka diyaaradaha iyo duulimaadka shirkadaha kenya airways ee diyaaradaha muqdisho yimaada maalin walba taas oo muujinayso in ay ka dhigaadeegayaan arrimaha ama awaamirta iyo sidoo kale jihaynta ka imaaneysa hay-adda duulista rayidka soomaaliyeed ugu dambeyntii haddaan eegno xaalada guud ee dalkan soomaaliya markii ugu horreysay waxaa arrimaha bixitaanka ciidamada admis ka hadlay genaraal indaqarsh oo hore usoo noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed isagoo fariin taloynia siiyey dowladda ka hor bixitaanka ciidamada shisheeye cabsi iyo doodo badan ayaa ka jira xaalada amniga ee soomaaliya waxayna u muuqataa in dowladda ay ku furan tahay qorshayaal waaweynoo dalka ubaxyaan ciidamada howlgalka midooga afrika ee admis kaasoo lasoo gabagabayn doono dhammaadka sanadkan laba kun afar iyo labaatan taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed jenaraal daahir aadan cilmi indhaqarshe oo horbaahinta la hadlay ayaa arintaasi ka hadlay wuxuuna sheegay in dowladda iyo dadka soomaaliyeed ay ka maarmaan ciidanka admis hadii ay isu kalsoonaadaan oo kartidii lagu yiqiiniy ay adeegsadaan hadda shan bilood ayaa ka dhiman waktiga ay baxayaan ciidanka admis waa ku filan tahay madaxweyneyaasha gobolada ee dhahaya waxaa dhacaya firaaq amni waxaa muddadaas ku abaabuli kartaa ciidan deegaanka ah iyo meelo badan oo diyaarsan in dalka laga xoreeyo cadowga mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegtay in ciidamo ka mid ah kuwa admis oo kale ah ama kala socda uganda kenya burundi iyo jabuuti ay kasii mid ahaan doonaan howlgal kale oo bedeli doonaa admis muddo hal sano ah balse ciidamada etoobiya ka socda ay bixi doonaan dhammaantood bisha decembar ee sanadkalo foraaarrintan ayaa imaaneysa iyadoo su-aalo la iska weydiinayo diyaargarowga ciidanka xoogga dalka jal qarshe oo horay sanado badan usoo xukumay milatariga soomaaliya ayaa qaba in ciidanka haddii laga ilaaliyo siyaasada ay ku filan yihiin amniga guud ahaan dalkan soomaaliya wuxuu sheegay markii uu ahaa taliyaha xoogga dalka soomaaliyeed in sideetan boqolkiiba dalka laga xoreeyay argixisada shabaab magaalooyin kooban oo jilib bu-aale xaradheere iyo ceel buur ay ku jiraanna ayuu sheegay in ay ku hareereysan ga yihiin gacanta ciidamada dowladda mardhowna gacanta lagu dhigi doono degaanada ka maqan dhanka dowlada federaalk soomaaliya saaxibayaal waanaga intaa wararkii ugu dambeeyay xaalada wadanka nabadgelyo